komishanka qaranka doorashooyinka Soomaaliland ee ka howlgalaya gobolka Awdal ayaa maanta u kala diray shaqaalaha ka shaqeynayay kaarka codbixinta degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobollada Awdal iyo Salaal, goobahaasi oo ay ka bilaabmayso qaadashada kaarka codbixinta. Xubnaha komishanka qaranka ayaa la dardaarmay howlwadeennada ka howlgalaya deegaanada kala duwan ee lagu bixinayo kaarka codbixinta, iyagoo oo fariimo u diray dadweynaha inay qaataan kaarka codbixinta goob kastay joogaan. Guddoomiyaha komishanka qaranka doorashooyinka Soomaaliland Cabdiqaadir Iimaan iyo Kaltuun Sheekh ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa. Saaka waxaa loo howlgalay diyaarintii iyo in la kala diro howlgalladii oo dhan, ilaa iyo imika si fiican ayay hawsha u socotaa. Waxaa la kala diray maanta ugu yaraan 400 oo ciidan oo isugu jira booliiska iyo militariga. Shaqaalaha la diray iyaguna goobahoodii loo kala diray waa 800 iyo dheeraad baa saaka kala baxay. Baabuurta ilaa iyo 460 gaari in ku dhow iyaguna baxday. Taasi waxay noo caddaynaysaa in loo diyaar garoobay qaadashadii kaarka codbixinta oo berita guud ahaan ka bilaabmi doona gobolka Awdal. Waxaan u sheegaynaa markaa bulshada gobolkan Awdal inay sidaa kaarkoodii ku doontaan oo ay ku qaataan muddada loogu talagalay inay u socoto kaar qaybintu. Mashruucan kaar qaybinta gaadiidkii ugu horreeyey agabkii iyo shaqaaliba u baxaan goobahoodii. Goobay u baxayaan waa gobolka Awdal, baynu joognaa magaalada madaxdiisii Boorame. Waxaanan ku boorinaynaa dhammaan dadweynaha degan gobolkan sidii ay diiwaangelinta u galeen oo ahayd runaantii si qurux badan inay u qaataan kaararka. Kaararku waa xaq dastuuriya oo uu dastuurku siiyey iyagaa leh, iyagaa loogu soo shaqeeyey, iyagaa loo soo diyaariyey. Marka waa inuu qofku xaqiisii dastuuriga ahaa uu exercise gareeyaa, waa inuu goobtii uu iska diiwaangeliyey dib ugu noqdaa oo uu ka qaataa kaarkii u diyaarsan oo u dhammaystiran, sawirkiisii leh, nambarkiisii leh, goobtii leh, wixii astaan ee uu lahaa maxayde kaar codbixineed ugu dhammaystiran yahay. Sidii berigii hore diiwaangelinta gobolladu way istaba soconayaan sida ay u bilaabantay weeyaan, yaana ma dhow la odhan maan ogeyn iyo waxba nolooma sheegin. Wacyigelinii way socdaan, tii maxayd aheyd qaran baa socotaa, laba gobol oo kastoo la marayna wacyigelin u khaasaa socota. Marka ha loo diyaar garoobo, ilaahay baynu mahadda leh, ilaaha inagu soo gaadhsiiyey inagoo nabada. Waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday saddexda xisbi qaran, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxgaradka, odayaasha qoyaanka, iyo dhammaan rag iyo dumarba in hawl weyn la geliyo oo sidii kaarkaasi loo qaadan lahaa layskuna baraarujiyo ayaanu fariin halkan uga diraynaa. Ta kale waxaan fariin farayaa, waan fariin adag farayaa dadka degan gobolka Awdal oo aan leeyahay codkiinu muu yarayn 474 kun oo cod buu ahaa. 474 kun ee cod waa in laydinka helaa. Muwaadiniinta kaararkooda qaadanaysa in ay xaq u leeyihiin in qofku uu cod yeesho oo qof jira uu noqdo, taasuna aanay ku imaan bilaash, aanay ku imaanin dadaal weyn ay ku timi oon komishanku hawshooda say u qabanayaan iyo say u wadaan. Yacni wax maskaxda gelaya aan ahayn, yacni aad arkaysaan in dadaalkii ka badan inay muujiyeen. TV qaranka Burama.